بسم الله الرحمن الرحيم وأنا جو أخذ رتة وحن قادم دون ما أنت هدي له إلى هذا حساب تيني مسيو دني إيفون تريجا شاب تركيني شناد يا نصاب بلوني ما أنت وحن قادم إن حيس ديني لبعد يا مركان عطب قصاب بلوني لبا إنه نقنيس وحين أيام تيجي ويتك سوا هذا لنا عيوان كلوا يقانو أنا لا تك جومتري أنا مكور لني جومتري أنا لا تك بعد نقول قرن فون تريجا فزر كين واحد وين فون توجنا وحين نوجي على سق أو كور لني إذا هي نوجي على وحين ما أنت قادر إن هدي له قدره درس آدي آدم مهمة وامد دهارة وحن نقول دهنا واحد وين distance between two points kamar kayno qaadana hadii ilaahay ogolaado waxaynu bilaabi doonaa iyadana darsigeena ku xiga oo noqon doona circle-ka ama baahaynu daayirada u naqaanayo goobada warbixinteedana halkaasiba inu insha Allah ayu waxa weeyaan ka galeena insha Allah inu warbixinteeda aynu ka qaadanayna waa halka ay noogu taala distance between two points oo halka ay noo yaal darkayso wa fogaan dhow dhaxaysa laba point taasi baynu soo saari doonaa laba point fogaanta u dhaxaysa waxaad ku arkay buugaha qaar markaad akhrisanayso length of line iyagoo waxa weeyaan ku qoraya buugeena wuxuu doortay isaguna distance between two points laba lamaane fogaanta u dhaxaysa sida loo soo saaro ayu waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan inoo bartay taa waxaynu raacsanayna oo waxa weeyaan inoogu xigi doonta فوم كيدي بحالكن انو يالا وقاب كيدي ما دام ديستنس بين تو بوينت لا غو رمي قاب كيدي واتن انت لا دونيو اي انو باهن هاي لنغف اما ديستنس كلا دونيا كا ويان كا سال دونيا كا دير ايا وخا لا سو بخايا لنغفيس حقن هوسه يا حقها سارة أي واحد للربا إن بوينت كهال كعكب بلامه بوينت A يا بوينت B فوقان تقول حيث إن لصو سارو كان هو سوح نقوم دونا إغس دهال كعطالة إي إغس دبر طالبا دا بوينت أما value of إغس لبدو دا سوال لكالة جري أيو إنو نقوم دونا سيدا هال كعكب موقتا حاجة سريعة vertical كا يدنا واحد يكون نقطة أنتها لبده واي أول كلا جري أنا كسرة يكوس لبده أول كلا جري يدنا واحد هالكا ينوع عادي يدنا إن دامر كادي هاي سطو قاعدة دي وآدي هذا موقتها أي هالكا ينوع تعال وحل قد فجأة تود هاي سي بي وآلا يبي لا أو أه إذا سبون يواي سبون يكلا بعضه إنه ega sabtu iyo way sabtu waxaad ku heelaysaa qaacidada halka ay noogu taala ayaynu ku heelayna qaacidadaasi ayaynu u isticmaalayna si aynu u soo saarno fogaanta u dhaxaysa labadaan point wa baytu garasi oranna waa la isticmaali kara waana sida qaacidada markeedo horeba waxa weeyaan ku timiday taa marka arday oo ilaahaysato waxaad iga sugaysaa inaan tusaalihi de ku siiyo waayahay baada tusaalaha ilaahu wa tusaalehni koobaad waxa laga doonaya waa distance-ka fogaanta laga doonaya laba point baa lagu siiyay point A waa kan point B na waa kan oo la markiisii dambayn ba xagga kaaga soo durkay hagaran way kaasina waa 3 kaasina waa 4 waa labadii lambar weeyaan ayaa wax la doonaya in la soo baxo distance-ka labada lamaane u dhaxeeya marka inuu doonayna la soo baxno distance-ka labada lamaane u dhaxeeya waxaynu sameeyneynaa sidii caadada inoo ahayd point-kaygii baan dib u soo dejistay ka koobaad waxaan u la baxayaa eega sabwan ka ku xigana waxaan u la baxayaa way sabwan labada dambana waxaan ka dhigayaa eega sabtu iyo way sabtu inta marka aad arday u haysato qaacidadii baan meesha kuugu keenayaa qaacidadii waxa inoo ahayd ega sabtu oo tana oo laga jaray ega sabwan halka labada calaamadood ee sidaa u kulansan waxa laga wadaa qaws bay ku kala xidhan yihiin oo ilaa minus ga minus go way isku dhacaane si ay balance
هدو نوغو نوغدان مركا ماينس كيا ماينس كاسي ايا وحاوي يعني اسلا بحي دونا وحاينا كسو بحي دونا تيرا براسا كسو بحي دونتا لابا داسي مركا اسكو دعين او اه تريغا ايا توغاس ايا سيدو داسا نوصو غات ماينس كيا هالكا ايا لا ايا ماينس كيا هالكا ايا لا مركا اسكو دعانا وا براس كدبنا تريغي ايا توغي ويسكو تغين وا فايف فايف كيو اللي بجيبانو وا كالكا كوغو موغدا wuxuu noqon doonana dhamaanteen waa wada arkaynaayo shan la laba jibaari ha u arkin in shan shan lagu dhufanayo shan baa laba jeer la isku dhufanaya halka waxay noo yaala afar halkana waxay yaala hal iyagana waan kala jaray jawaabta ku soo baxday waa saddex iyadana way ku laba jibaaro wataa halka jawaab baa kaaga soo baxday shan iyo labaatan oo halkana iyo halkan oo sagaala marka la isku wada geeyo waxay noo soo baxaysaa waa soddon iyo أفر أما أفر يصدم بين نصوب حيسا حدث قادوك أجب الحيو هايو ده سيدا سنتس كده ديسن حدوك أجب حيانا وهو ناقصن تهايو واتك ساري حدوك بحيو هاينا سيدا أي نكدين حركات تساري كوباد أي نكو هاينا ويا وهو دفعني ما شاء الله تساري هنا لا بد أن أوتم وحل الدون يا مانت وحل غزي langafkii amr distaniska lefdiisi baa lagu siiyay oo 13 ruudka ku jira waxa laga doonayaa labadii lamaana mid kamid ah oo waa bi iyadana waa laga doonayaa sidii caadada inoo ahayd ayaa waxaan sameynayaa inaan la soo baxo iyadana wax weyn qiimahayga talaabadan malbaxda maraya aad iyo aad ila soo waxaan marayaa istabaagas markaan leeyahay waxaan ka wadaa oo u jeedaa waa labadii eegas oo la kala jaray waa eegas sabtu oo laga jaray eegas sabwan kaasa waxa loo yaqaanaa eegas step ayaa labadii eegas baan kala jaraya labadii eegas waa kan koobaad wuxuu ii yahay eegas sabwan kana wuxuu ii yahay waxa weeyaan allahu musta'aan isaguna waxa weyn wuxuu ii yahay waay sabwan ayuu ii yahay halkaana waxaan ka dhiganayaa waay sabwan labada dambana maxaan ka yeelayaa kani waa iyaga sabtu kaasina waa ii waay sabtu oo waa qiimahaygii waay intaasaan haystaa waxaan doonayaa haddaba ega sabwan waan haystaa ega sabtuna waan haystaa markaan egas istab ku leeyahay labadoodan kala jarayaa marka waa b minus 3 halka waan kugu soo qoray waadi haysa b minus 3 iyo waxay noqonaysaa halka waa kaaga muuqata waxaan u imanayaa haddana waa istab oo iyadana maxaan ka wada talo waa istabka waxaan iyadana waa istabka ka wadaa labada waay oo la kala jaray iyadana waxaan u bixinayaa waa istab ayaa la jiraa oo waa maxay macallin waa waa sabtu oo laga jaray waay sabwan labadoodaas oo la kala jaray waay sabtuuda iyo waay sabwanka ayaa waxa la yidhaahdaa waay waay istab ayaa la yidhaa labadoodii baan kala jarayaa saan labadoodii u kala jaro waxaan haystaa waay sabtu iyo wana iyo waay sabwan oo isdawna minus wana inaan kala xidho ayaa la iga rabaa maadaama labada calaamado isku jinsi yihiin halkaasi iyo intaa yar baan kala xidhayaa bal hadda markaan kala xidho u fiirsado waxa wanaagsan ka soo bixi doona waa minus halkaas iyo minuska halka oo markay isku dhacaan balaas noqonaya halka waxay noo yaalo wan halkana waxay noo yaalo tu balaas baana dhex yimid markay labada minus isku dhaceen jawaabta inoo soo baxda waa darkaas dhalinyarayo tiri weeyaan halka ay noo yaalo hoos baana arrinka ugu imiday qaacidadeedii baan la imanayaa qaacidadeedu waxa ay ahayd inaan isticmaalo ega sabtu minus ega sabwan waaniga ku bedeshay kaga maarmay maanta waa b iyo 3 ba ii matelayaan oo waaniga horeba kugu soo sheegay halkii aan idhi waay sabtu minus waay sabwana 3 ma ka soo baxay oo isagana waa la laba jibaaraya intaasi baa waxa ii leegtahay length of line ama distance between two points baa ii leegtahay oo 13 weeyaan oo hore lagu sii intaa markaad ii hayso baladaas waxaan ka yeelo u fiirso jawaabtaydii waxay noqotay inaan la soo baxo value of b halkan square baa ka saaran oo waa adiga arkaya waa tuukaas
إقول إيه ده أنا سبتك فورمولا إن لغة الدنيا وحلا يا هبيجي هل كان تري ما كوكو هاي صوت دبر ما ينزل ودكتها شبهنا وكسي دول يلا شبهك يا وحكسي سريانا واسقوي رود وجود سنت هلو دويو وحلو بهي هاي إن رود كوجود ماشى لك سارو رود كوجود وحكا ساريا اسقوي رودنا استعمال شو أيو نقول يا أيو بلاد وحنا سمايا وفيرسو waxaan sameynayaa gabi googa isku weer guud baan waxaan ku xulayaa maadaama ruud ku jiro waan isku weerayaa si uga baxo ruudku kaana waan isku weeri kaana waan isku weeri laba laasi marka way isla bixi doonaan isku weerka iyo ruudkii baa isla bixi doona isku weerkan isku weeri ruudkii baa isla baxay waxa ay soo baxay oo kaliya b minus 3 oo la isku weeray oo ah sidan waa b iyo minus 3 iyo isku weeran kana waan isku weeray waa 9 13 kii markoo ruud ku jiray waan si isku weeray 13 baaba ii soo booday jawaabtiisa sidaasi ayuu isagu ay ii noqotay hoos baan soo degay waxaan doonayaa inaan wali value of b baan daadahaynaya si aan value of b u helo wali isku weerkii iyo minus kii ka dhaxay 3 ga uma gudbin nayga halka ayaan wareejisanaya oo markaan talo wareejiyo muxuu noqonayaa wuxuu noqonayaa halka 13 baa ino yaal 13 ka halka ayaa laba wax la wareejinaya 9 ka oo macnaheeba wuxuu noqonayaa 13 ka ino si yaalay oo laga jaray 9 kii markii hore halka ino yaalay waxa halka ka soo baxaya oo aynu haysana waxa weeyaan waa 9 weey 9 kaasi sidaasi buu isna noqonaya labadooda soo la kala jaray ayaa waxa iga soo baxaya 4 4ta waadiga arkaya waa ta halka ino taala arigu halka markuu marayo ayaa waxan sameynaya in aan biidi wali sabta ku qaataan ku dal jira weyna ii soo dhowdahay xaaladda ku suganahay waa laba arimood waa isku weerka guud ee dunyada iyo yatriiga oo minus kuna u dhaxeeyo iyo tiriga halka yaal waxaan leeyahay xeerkii Bormos baa wuxuu oran jiray baa warada meesha yaala oo halka owda Bormos halka ow laga dhigo ayaa buugaha qaar ay akhriyaan iyagoo ka wada indhagas baa warka lagu horeysiyaa xisaafalada kale marka maanta weynan horeysiista waxa weeyaan sidaan ruudka uga saari lahaa marka waxaan sameynayaa isku weerka halka ay yaala waxa meesha iga saare waa in xidid la imaado intaasan ruud gelinaya intaana ruud baan gelinayaa si cadaaladan labadooda ugu waxa weeyaan garsooraya halka labada tiro ayaa isla baxday halka waxa iga soo baxay b oo darkaysan iyo tirigi oo waxa weeyaan wixii caburiyo ka baxay oo isku weeraha igwa foorka halka yaala marka ruudka ka saaro de balance or minus labadaba uu ihtimalayaayo labadoodaba saxbu ku noqonaya markaan tiro may waxa weey xididka ku jirta aan ruudka ka saaro balansna way noqon kartaa maxaa yeelay 2 balans hadaan isku weero waa 4 2 minus hadaan isku weero waa 4 positive oo halka marku arinku marayo waxa la rabaa inaan tiriga halka ayaa la wareejisto markaan wareejiyo de waxa weeyaan wuxuu noqon doona tiriga halka ii yaala balans buu isku bedelay waa adiga arkaya horena waxay noo siiyaanlay balans or minus 2 labada arimood amal si oo marna waxa weeyaan saddexduun u geey laba shan ba weeyaan marna saddexduun ka jar laba hal weeyaan ana labada variable ayay yeelanaysa qiimahayga b maadaama ay markii hore isku weernay oo degree-ga variable-ku wuxuu ku sheegaa inta qiimo ee uu yeelanayo waxa weeyaan xarafka la doonaya taasi markuu sidaa inoo yahay aynu tusaalaha qaadanay aynu fariinta qaadanay bal hadda waxa aad ila wadaagtaan ka imika igu xigi doona bal hadda eeg wanaagsanida halka waxay nooga muuqda midpoint inta markaan kaga soo baxay length of line ama distance between two points waxaan gudu galaya waxa loo yaqaan midpoint mid sida nooga muuqata inuu kala bari yahay inuu garayna line ki dheera ayaa maanta bartankiisa loo baahiyay sida loo soo saarayna halkan waa tay noogu muuqata qaaciidan halkan kugu siiyay barada qaaciidada aad ila wadaag halkan waxay noogu qoran wax loo yaqaano midpoint
مر بنت باي نوغو قرن فورمولا دي هوس بانو سو دغي لانكس كي ان مركو هوره كا ان رادينيه ان رادينيه كا ايدركيس دوني ايا مانتا وخان دونيا ان ان راديو قيمها برتنكا هلكاسن دونيا قيمها برتنكا اي هلكا كانو باهان اي هلكا وييان هلكا مانتا ارين كتاغن ياهي وكا سيدهن سو ساريا ترو ما خان سمينيا وخان دونيا labada qiime egas ayaan isku geyn doona labana waanu qaybin labada wayna waan isku geyno labaanu qaybin halka cilcilis ama midpoint ayaa waxa weeyaan iga soo bixi doonta halka waxay noogu qoran bilaadan halkaas su'aal bay isweydiyeen halkan waxay noogu qoran b iyo q cid loo dhigayo waa laba qof oo kala luuqada duwan ba war bixina kala qaadanaya intaasay M B da iyo Q da halka ku qoran B da iyo Q daasi ayaa waxa la doonayay in u bal hada ninka Soomaaliga in garan in luqada inuu qaacidada u soo dhaweeyo oo warbixinta ugu sheego kadib bal hada wuxuu ku yiri la wadaag wuxuu ku yiri qaacidadu waa taas qabso ha ilaawi qaacidada midpoint ku laga sheekeynaya warbixinta oo gaabani inta weeyaan ilaasho intaasi ayuu farriinti waxa weeyaan loo gaarsiiyay waa taalkana inoogu taala midpoint ka u dhaxaysa waxa weeyaan dheerfalka ama waxa weeyaan labada lay fogaanta iyo xadiga u dhaxaysa qiyaasto la bartansaday waxay noqon doontaa sida halkan inoogu cadbay noqonaysa labada wayba labada eegas baa isku geeyin labana waa loo qaybin labada wayna waa isku geeyin labana waa loo qaybin xisaabta cilciliska la yiraahdaa aad iyo aad ayuu anfacdaayo xitaa sharciyeena islaamku mararka qaar baa u baataa aad buu ugu baahdaa cilmi waxay sheegaan qofka la booladidiga ah ee laga rajo beelay inuu kala cadaado ana hadda karnimo ama unsanimo inuu mid isku cagaduso uu ka cadaaday haddii warbixintiisu isku helnaato oo la kala garan waayo khuunta mushkil bay cilmi ugu magacaabaane qaacidada la adeegsado waa noocan waxa yiraahdeen intuu dumarnimo ku qaadanayay iyo intuu ragnimo ku qaadanayay baan la isku darayo waa loo kala barayaa intii ragnimo iyo intii dumarnimo uu ku qaadanayay dhaxalka inta la isku daro ayaa laba loo qaybin wixii ka soo baxaya dhaxalka uu qaadanayo waxa weeye labeebkaas ayuu waxa weeyaan noqonaya halkaasii waxaynu ku qaadanay qaacidadii midpoint-ka iyo waxa weeyaan warbixinteedii waaye tusaaliisi bal hadaba iga doonaysa midpoint-ka waa kan tusaaliisi bal hadda tusaaliisa igu fiirso waa kan tusaaliisi waa kan waxa la iga doonayaa midpoint-ka isku xidhaya labadan lamaane labada lamaane lagu siiyo waa labada sidii caadada inoo ahayd waxaad arday u samaynaysaa ka hore waa ku eegas wan kaasina waa ku waay wan labada dambe kani waa ku eegastu kana waa ku waayto intaa markaad haysato qaacidadina hore baan ku soo siiyay taamiyad isdibi ilaa qaacidada haysataa waxaad samaysaa uun eegas wan kaaga iyo tuuya waa kan iyo eegas wan kaaga iyo sideeda uun baabad isku geysano waa ku ka halka aad isku soo geysay waxa ku soo baxayna deesaadaali ila isugeynta waad xifdisan tahay labadii wayna waa kuwan iyaguna iyagana waa la isku geysanayaa uun oo midna waa ku lix midna waa ku waxa weeyaan toban jawaabta soo baxaysa dee markii labada la isku geeyo toban ba weeyii toban laba loo kala qaybiyo waa shan waa cilciliskeedii labadina la isku darsaday waxa weeyaan iyaguna waa toban iyo waxa weeyaan lix toban iyo lix la kala barayna iyaguna waxa weeyaan sideed halka waxaynu ku haynaa tusaalihii koobaad oo aad iyo aad noogu muuqda tusaalahayga labaad inaan si yaroo degdeg ah waxa weeyaan aanu soo dul koobto tusaalahayga labaadna isagana sidii oo kale midpoint-kii ayaa la iga doonayaa waan haystaa lamaanahaygii labadii lamaanaba waan haystaa qaacidadina waa adigaas oo dhan yaroo si fiican baad u arkaysaan oo waad haysataa kani waa ku eega sabwan kana waa way sabwan kana waa eega sabtu kana waa way sabtu macnaha kana waa eega sabwan iyo way sabwan eega sabtu iyo way sabtu qaacidadina waa haysataa si loogu bedelo way ku cadahay calaamaduhu iyana ku dhibine labada waa la kala jaray xabad baa ka soo baxday labadiina waa loo qaybiyo wakaa kani waa minus iyo balans kadibna minus iyo balans waa taqaana fariintoode dee wax awood bata waxa weeyaan waa minuska halka minus baa ka soo xaasilay kadibna waa la kala jaray saddex baa ka soo baxday 3 divided by waxa weeyaan waxa ay noqotay 2
أما سيدي يقول ده هذي أدوان توه حوي يدو توه حوي مكسر فرقشنا أوردا فن يدو حوي جن إيجا ليك كرتها تازي توه حوي جن ويجي هلكا ليلي يداسي أيان دون أيان درسي إيجا وحوي جن كعبه درسي جينا وحوي جن أمي خانو قادنا يهدا لباد ليلي كي سوادي قادنا نجرو أركيا ليلي كي كوباد وتا أكون مغضه way leeligii labaadna waka ka waxa laga rabaa leeligaa labaad ardayo inaad waxa weeyaan halka yar inta ayaa soo saareysa marna distance-ka u dhaxeeyo A iyo B oo diameter aan ka wado iyo midpoint-ka oo ah vertical-kooga vertical-kooguna halka center-ka ayuu insha Allah dhacayaa sidaasi ayay waxa weeyaan xisadeena si hadayno ahaan doonta الله أعلم وأحكم.